gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u cid Faysal Cali Waraabe oo saaka soo gaaray magaalada madaxda gobolkani cagaaran ee Gabiilay ayaa soo kormeeray goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ee gobolkani Gabiilay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa alaabta kidka qalabka waa reer bari burcaylaa sacaanood bay ka yimaadeen. Hablaha badan baa ku jira. Markaa micnaheedu maaha hablahaas waxay ka socdaan kulmiya ka socdaan maaha, waxa weeye cilmigooda lagu soo doontay, aqoontooda lagu soo qaatay. Markaa kuwa meelaha kale tege galbeedka fog iyo magaalada saay hawdka tegina waa caynkaas oo kale. Markaa dadkan tashuushka laga daayo oo kuwan samaystay golayaasha qabiilka ah ee jahliga, qofka soo jahil ba soo geliya, warkooda ayaa la qaadanaya waxma tashiilka. Dad dowladdiina iyo dadkiina shacabiina waa la aaminaa. qofku muku mas-uul yahay, ilaahay baa xilka saaray, ilaahay baa xisaabtamay. Haddu adigu khiyaamay, ilaahay baa la xisaabtanay. haddii kana wax annaga oo mucaaradka baa la xisaabtamayna. lakaa ka daaya dadka tashuushka ka daaya waa leena. maantana waxa weeye tartan inoo dhexeeya ma jiro. gobolla u dhexaysa Gabiilay, gobolka Gabiilay ama degmada Gabiilay hadday iska diiwaangeliyaan 20,000, 20,000 waxay u qaybsamayaanuun intii musharaxiinteeda reer Gabiilay. reer Gisela tartan maayaan, reer Burcala tartan maayaan. waxa muhiimadu weeye inay doorasho noo dhacda weeye. muhiimadu waxa weeye inaan dad wanaagsan Ilaahay ka baqaya oo amaanada loo dhiibay ilaalinaya inaynu keenaaba weeye. taa xoogga saara. dhalinyartaa maanta musharaxiinta ee qaarkood garab taagan yihiin ee freshka ee maskaxda wanaagsana, kuwaasna codka siiya. maanta idinkaa badan, dhalinyartaa badan, haweenkaa badan, waa inaa codka siisan. wariya waxay noo qabanaya qofka reer Gabiilay waa reer Gabiilay uu dan Gabiilay ayuu ka shaqaynaya. qabiil ha u eegina isqamil. hablahiina waxaa ugu ballan qaadnay bariga ka yimi inaan noqon waa la guursadaa haddaa la yidhaahdo si la isku dhexgalo. kuwa galbeedka bariga tegana reer bariga asaa wax dhiba wax caqabada oo hor istaagay diiwaangelintu may jirin guud ahaan gobolka Gabiilay. maantana sidoo kale intii goobood aynu soo kormeernay alxamdulilah si nabadgelya oo habsamile ayay u soo waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragka xorta Star TV magaalada madaxda gobolka cagaaran Gabiilay.